taliyaha booliska qaybta gobolka Nugaal oo faray ciidamada in bulshada lala shaqeeyo si looga hortago dhibaatooyinka amniga ee mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolkiisa Nugaal. Taliyaha qaybta Nugaal ayaa dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo kontaroolada ka dhageystay warbixinta todobaadlaha ah iyo shaqada socoto. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha ciidamada iyo bulshada garoobe ugu mahadceliyey sida amniga ugu wada shaqeeyaan. Dhinaca kalena waxaa ciidamada la faray inay bulshada u dhimiryaan, sidoo kalena bulshada ugu baaqay in laamaha amniga la shaqeeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa booliisku inay diyaar u noqdaan waqti kastaba inay bulshadu waxa ay sheegto ay qabanayaan ama ka howlgelayaan. Waxaan ciidankana faraynaa inay bulshada u dhibriyaan oo si degan ula shaqeeyaan oo gacan qabo kula shaqeeyaan, kan xunna ay ka qabtaan oo bulshadu soo sheegayso. Waxaan ka rabnaa xaafadaha gaadiidleyda, dadka degan, gaariga qaadaya, guriga ay degayaan, meesha ay marayaan, inay noo soo sheegaan. Waxaan dadka ganacsatada ah iyagana leenahay inay baabuurtooda aan lagu qaadin oo ay ka ilaaliyaan oo darawalada u wada la ballamaan oo aysan waxaasu wax xarriman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka bogcadaha isku urursanaya oo meelaha gelaya iyagana tallaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Qofkii u baahan dhul inuu maro sharcigu suu yahay u maro, qofna yuusan isku dayin wax sharci darro ah, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaa intaa dheer xoogaha argagixisada iyo guryaha la degayo inay bulshadu nala wadaagto si aan uga howlgalno. Waxaan mar labaad ciidanka faraynaa inay bulshada si dhow la shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan, waqti kastana ay heegan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacan na siiyaan, annaguna waxaan adeegayaashii diyaar waxaan u nahay inaan si dhow wada shaqeynayno. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow aan wada shaqeyno, waqti kastana u taagan in gobolkan noqdo gobol nabadgelyo ah, horumar leh, degganaansho ka muuqdo, laga ganacsado, bulshadu u siman tahay. Waxaan ka doonaynaa bulshada dhan inay ogaato taasoo midii aan ku gaari lahayn. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zikriye Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.